waxaan u mahadcelinaynaa marka koobaad Allaah weyn subxaanahu wa ta'aala ay nagu sugay fursada tan dhalinyaranimo iyo waqtigan aynu ku sugannahay, sidoo kale to inoo ogolaaday inaynu maanta isu nimaadno aynu bartan isugu nimaadno. Inagoo ujeedadeenna ama maqsadkeenna ugu weyn uu yahay inaynu kala kororsanno oo aynu wax isku kordhino, aqoon iyo cilmina aynu kala faa'iidaysanno inteena isu timi ee waqtigeesu heshay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka xigtaa waxaan u mahadcelinayaa ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soocha ee sameeyey kulanka kan ay isku aragtay warbaahintu. Haddiin warbaahinahay waxaanu ka dharagsannahay kulamada aynu isugu nimaadno ee aynu kaga tashanayno ama aynu wax isku weydiinayno inay yihiin kuwo kooban ama kuwo raar ah, marmarka qaarna aanba dhicin. Laakiin Soolja waxay iska xil saartay inay isu keento warbaahinta oo ay isarkaan dhalinyaro isku magaalo ku nool, isku xirfadna ah, laakiin aan marmarka qaar isu helin waqti ay isku arkaan. Waan uga mahadcelinaynaa Soolja. Dunida qaybaheeda kala duwan, cid kasta oo isku xirfada ama cid kasta oo isku fiili waxay leedahay edaabiyaad iyo sidoo kaleeto anshax, taas oo midaynaya isla markaasina xoojinaya shaqada ay dad isku mihnada hayaan. Inaynu ka tashanno anshaxa warbaahineed aynu gacanta ku hayno ee aynu ku shaqaynayno bulshadeena aynu ugu adeegaynaana waa arrin aad iyo aad u muhiima. Mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeduna uu saaran yahay qof kasta oo saxafiya oo goobtan fadhiya iyo qof kasta oo saxafiya oo og in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay bulshadiisa iyo sidoo kaleeto mihnada uu ka shaqaynayo. Maadaama oo shaqada warbaahineed aynu gacanta ku haynaa ay tahay shaqo ballaaran iyo sidoo kaleeto mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran, waxaa laynagu baahan yahay innagana ina loo nimaadno mas-uuliyad iyo waajibaad iyo sidoo kaleeto anshax sal ballaaran, kaasoonu ku wajahayno shaqada adag ee weyn ee miisaanka leh aynu bulshada u hayno. Sidoo kaleeto waxaa muhiima oo anshaxu edaabiyaadka ugu wanaagsan ee ina faraya kowka ah, maadaama aynu saxafiyiin nahay, saxafiguna uu yahay qof muwaadina oo shaqadii warbaahinta haya bulshadiina u haya. Qofkaasi wuxuu yeelan karaa aragti gooni u ah kala saaridda aragtida qofka personal opinionkiisa iyo sidoo kaleeto waajibaadka war ee ka saaran bulshadu inuu u tabiyaana waa shay aad iyo aad muhiima. Waxaana budigu ah anshaxa aynu maanta doodiisa iyo sidoo kaleeto lafagurkiisa aanu isugu nimin. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadcelinayaa dhegaysigiina. Ballanteennu waxa weeyaan xirfad hagaagsan iyo sidoo kaleeto anshax wanaagsan aynu bulshada ugu shaqaynayno la nimaadno. Aad baad u mahadsantihiin.